magacaygu waa filsan jaa maxamed. Waxaan ahay mulkiilaha Sky Hotel iyo Sky Top Chef. Alxamdulillaah, labadaa ganacsi ayaan abuuray. Kii ugu horreeyan abuuray wuxuu ahaa Sky Hotel. Sky Hotel markaan abuuray waxaan arkay baahi ballaaran inay jirto oo xagga sheefafka ah. Takhasuskii anaa soo qaatay, anaa soo bartay, waxaan arkay inaan hoteelkaygana ka shaqayn karo, dadkii kalena aan u gudbin karo. Maadaama aan gudbin karo, waxay noqotay inaan markaan tayadii buuxiyey, inaan tii kale ee waddankiina aan hoos u eego, taasoo aan rajaynayay inaan hooyooyinka iyo dhallinyaradaba aan tababaro. Alxamdulillaah, tiina waan gaadhay. Waxaan tababaraa hooyooyin badan, waxaan tababaraa dhallinyaro badan oo sida weliba dhallinyarada u badan jaamacadaha dhigtay ee bilaa camalka ee aan waxay barteen aan weli ku camal ee weli ku shaqaynin. Alxamdulillaah, kuwii ugu horreeyay waan bixiyey oo waxay iga qaateen meelo badan. Insha Allah, kuwana waan rajaynayay inaan bixiyo. Sky Top Chef markaan furayay, dad badan baan kala tashaday. Dadkii aan kala tashaday in badan oo warwar igu beeray baa jiray, igu yidhi xaafadunba dad ku tababari karta laakiin hoteelada uma tababari kartid. Anigu laakiin waxaan isku qanciyey inaan tababari karo. Caqabadihii aan la kulmay waxaa ka mid ahayd in aan qalabkan aan iminka halkan ku hayo aan waddanku oolin oo Imaaraadka laga wada doonayo, in aan alaabtan aan wax ka sameynayno cuntooyinka doonayo dadka inaan ka tababaro aanay waddanka oolin. Alxamdulillaah, labadii baan ka gudbay inaan dalbado oon waddankii dibadihii aan wixiin ka keeni kara ka keeno, wixii waddanka yaalayna aan ku dhiiri geliyo muwaadiniintaydii oon idhaahdo waxaanaynu samaynaynaa idinkuna ii keena alaabtaas aan u baahanahay. Markii aan arkay inaan waxaan qaban karo, waxaan furay horta branchka waxaan ka furay masallaha. Kii masallaha markaan furay waxaan ku dhiirinaadeen adeeg ku keenay inaan mid labaad samayn karo maadaama aan kan ka soo gudbay. Alxamdulillaah, haddana kii labaad baan sameeyey, kii labaadna waan arkay inaan ka gudbay. Alxamdulillaah, nolosha qoyska saan kuu sheegayba waxay iga caawiyaa odagayga. Hawshii qoyska, noloshii qoyska iyo noloshii iskuulka iyo noloshii hoteelka, saddexdiiba waan qaybsanahay, iyo tii faamiligayga booqashadooda. Intiiba waxaan samaystay inaan jalwad aan kula dhaqmi karo ama aan kula shaqayn karo. Toddobada cishe Ilaahay abuuray maalin baan ku leeyahay fasax, lixda kale inaan shaqaynayo dadka u shaqaynayo, iyo inaan faamiligayga u shaqaynayo, iyo inaan waalidka u shaqaynayo waan qaybsaday. Wallaahi waxaan kula talinayaa dumarka Soomaaliyeed, horta iyagu waxay hayaan hawl aanay raggu haynin, waa hooyo. Dabac badan bay hooyadu leedahay, ilmaheedi dabac aanu aabuhu lahayn bay hooyadu leedahay. Laga yaabaa inuu biil inuu bixiyo, laakiin hooyadu ilmaha noloshiisa aasaasiinkiisa ay og tahay. Marka waxaan kula talin lahaa ganacsiga hooyooyinku inay hormariyaan si ay jiilka soo socda iyo awlaadooda iyaguna ay ku hormariyaan. Ilmihiina waxaan dareemayaa hadduu arko hooyadiiyo mar walba shaqaynaysa waxqabad keenaysa, inuu isna ku dayo inuu bartaa ka dhaqaaqayo. Marka waa macalimiin baan leeyahay hooyooyinku awlaadooda si ay wax uga tabaqaataan ganacsigooda ha ballaariyaan.